ururka hablaha horse ee wadan ee magaalada Burco ka mid ah ururada taageera xisbiga rajada shacabka ee wadani ayaa doortay gudoomiye cusub waxayna u doorteen Hoodan Cismaan Maxamed oo kuwa xubnaha iyo masuuliyiinta kala duwan ee ururka hablaha horse ee wadani oo ka hadlaya gudoomiyaha cusub ee doorteen waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciirro maanta waa maalinta ugu dambeysay ee ololaha 22aad guul ayaan leenahay insha Allah fartana waan ku rideynaa codka insha Allah guushuna dhankeena weeyaan waxaan kala halkan hambalyo uga diraya oo aan dooranay maanta oo bisha 22aad tahay gudoomiyaha Hoodan Cismaan yare aan u dooranay gudoomiye halkan waxa ku sugan gruubka hablaha horseed wadani ee Burco habla qaliya oo xisbiga intii in ololaha ka horeysay iyo intii ololaha u soo qabtay hawlo kala badan oo kala duwan in maantana waxay halkan wada joogan in ay doortaan gudoomiye cusub waxaanan dooranna walaashay Hoodan Cismaan Maxamed maadaama oo maxay heday hawshii xisbigu gabagabo tahay oo gudoomiyaha ayagina dhawaan is xasilay waxaanu door bidnay aan maanta inaan gudoomiye cusub doorano maxay heday waxa kala soo dhaweynaya gudoomiyaha cusub hadaanu nahay hablaha horseed waxaan leeyahay ku soo dhawaad walaalo waxaan ognahay inay inantani tahay inan xilkan ka soo bixi karto inay tahay waxaan leeyahay wadani guul wadani guul maanta waxaan dooranaynaa Hoodan Cismaan gudoomiyahayaga cusub waxaan leeyahay welcome qalbi furan waji furan waxaan hambalyo ugu dirayaa hablaha horseed wadani oo maanta dooranay walaashii Hoodan Cismaan Maxamed gudoomiyahan uu dooranay waxaan hambalyo u dirayaa dhamaan taageerayaasha xisbiga wadani meel kasta ay joogan ee taageerayaasha xisbiga wadani waxaan leeyahay codkiina ku hubsada xisbiga wadani waxaan maanta halkan xaflad ku qabsanaynaa gudoomiyaha cusub ee horseed wadani waanan ku soo dhaweynaynaa insha Allah waanan kula shaqayn doonaa xubin firfircoon oo aad u firfircoon weeyaan waxaan soo dhaweynaa maanta dooranay gudoomiyahayaga cusub waxaan leeyahay gudoomiye ku soo dhawow halkan waxaan hambalyeeyo bogaadin oo ga dirayaa mahadnaq dhamaan ba taageerayaasha xisbiga wadani meel kasta ay daafaha dunida kaga sugan yihiin guul iyo gobonimaan idin leeyahay walaashay Hoodan Cismaan Maxamed Hoodan Cismaan yare ku kalsoonahay inay tahay xubin firfircoon oo mayal adag maanta halkan waxaan ka sheegayaa farxaddayda oo aad la soo koobi karin oo aan shucuurteyduna aad u kacsan tahay oo xisbigaygii wadani uu soo bannaanbaxay maalintii ugu dambeysayna tahay guushuna ay xaggiisa tahay insha Allah waxaan rajaynayaa inay guushu xaggayaga noqoto maanta ay tahay maalin aad u qaaliya maalintii noo soo gabagabooyay ololihii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta shacab weynaha gobolka Togdheer ay aad iyo aad u soo baxeen waxaan halkan hambalyo uga dirayaa gudoomiyaha aan maanta dooranay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay walaalahoodanay ku soo dhawow gruubka horseed wadani gudoomiyaha cusub ee ururka hablaha horseed ee wadani ee magaalada Burco Hoodan Cismaan Maxamed ayay yiri halkaasi kelmado mahadnaq ka soo jeedisay dhamaantii waa mahadsantihiin haddii ay doorateen gudoomiyaha hablaha horseed wadani aniguna sidoo kale ilaahay xilka ay dhiitay igu asturo dadku su'aal bay isweydiinayaan hadiiba uu gabagabo yahay maxaa gudoomiye laga dooranaya ma noqon doono ururka horseed wadani mid la dhamaada ololaha wuxuu noqon doonaa mid sii jiri doona insha Allah maantana mar haddii aniga ay dhiibateen aniguna waa idinla shaqeynaya insha Allah sida ugu fiican idinkana waxa idinka rajeynaya wada shaqeyn waa Cabdirasaq Koronto iyo Suldaan Xiiray Saab TV Burco.